muddooyinkii la soo dhaafay waxaa ka jiray magaalada Baydhabo bandhig looga magacdaray bandhiga Baydhabo Janaayo oo socday muddo 3 maalmood ah waxaana maanta lagu soo gabagabeeyay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah Koonfur Galbeed Soomaaliya bandhigii looga magacdaray Baydhabo Janaayo xaflada oo maanta lagu soo gabagabeeyay bandhiga ayaa waxay ahayd misheer sara loo soo gaasimay isla markaana ay ka soo qayb galeen wasiiro professoro xildhibaan waxa garad culimaadiin iyo sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Abdulqadir Sharif Sheekhuna May waxaana ay ahayd xaflada mid guud ahaanba maalmihii ay socotay lagu soo bandhigayay hidaha iyo dhaqanka farshaxanka wax soo saarka dalka iyo buugaagta bandhiga ayaa maalmihii u socday waxa uu ahaa mid su'aalo la iska weydiinayay isla markaana xoog lagu saarayay farshaxanka wax soo saarka dalka bandhiga buugaagta iyo sidoo kale waxyaabo fara badan ayadoo ay ka soo qayb galeen professoro ka yimid dalka dibadiisa bandhiga ayaa waxa soo gunaanaday kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ahna gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Abdulqadir Sharif Sheekhuna May oo halkaasii ka jeediyay khudbad dhinacyo badan taabanaysay muqaalkii aad haysateen runtii waxaan dareemayaa maanta markaad timaadeen maalmaha la joogteen muqaal ka duwan inuu ka jiro Koonfur Galbeed inay idin soo baxday waxaan rabaa marka fariintaas weli Koonfur Galbeed jiritaankeeda qof uu shaki ugu jiro inaad gaarsiisan Koonfur Galbeed meel jirta inay tahay maamul jira inuu yahay dadkiisii shacabkii iyo mas-uuliyiintiisa maamulkiisa iyo dad isu duuban u diyaar ah inay horumarka iyo wax soo saarka dalkooda inay ka shaqeeyaan insha allah marka waxaan rabnaa ilaahay wuxuu yidhi qur-aankiisuna waa u sheegay waxa waa qoomkii ilaahay ma bedelin la ayaga in allah laa yugayir maa biqoomin xataa yugayir maa bianfusi marka waxaan rabnaa professore waxa waa insha allah markaan kolle aniga waa idinkala soo qaybgeli doonaa sidii caadada noo ahayd xiriirkii telefoonada aan wada geli jirnay laakiin waxaan rabaa idinkoo oo nool oo telefoon aan ahayn message runtii waxqabadkii isbedelkii waxyaabihii aad ku aragtay runtii waxyaabo badan waa dhiman yihiin waxyaabo badan waa naga maqan yihiin waxyaabo badan oo waxaa jirta waxa waa maalin iyo laba maalmood iyo saddex maalmood aan lagu gaadi karin laakiin inay aragtida inay jirto rabitaanka inuu jiro ee awoodi fulineed iyo qaabki loo gaari laa insha allah inay wax ka dhimay markii ay xaflada dhammaatay ayaa microfoneka waxaan mar la dhexmaray qaar ka mid ah dhalinyaradii ka soo qayb galay munaasabadan socotay muddada saddex maalmood ah isla markaana ay ahayd bandhigga Baydhabo Janaayo waxaana ay iiga warbixiyeen shucuurtooda saa ujeedaan maanta waxaa la taagan yahay gabagabadii barnaamijka bandhigga Baydhabo looga magac daray barnaamijkaas wuxuu xambaarsanaa dhaqanka farshaxanka waxaa ku hoos jiray bilicda magaalada fadkii hore iyo heesaha dadkii garanaya waa garanayeen oo dadkii jooga ma hore waa kuwa yaqaanan dadkan aan aqoonin ee maanta fursada ilaahay u siiyay ama ka fiirsan doono maanta dunidu dhan ay ku leeyna bataa leedahay social media ama idaacadaha sida Star TV oo kale aan soo geeyay ka daawadkii hore ee aaminsanaayeen mid ka duwan Ramaan Rahim barnaamijka sadiidii maalmood ee meelo ku soo dii idida way ku ee meel raaynaa ka maalmaha la kulmay maalmaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa caan ku ah bandhigan maalmihii la soo dhaafay ka socday deegaanada Koonfur Galbeed gaar ahaan magaalada Tambaydhabo waxaana ay aan ku tahay Koonfur Galbeed dhanka wax soo saarka markii la eeyo geyga Soomaaliya Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare Star TV magaalada Baydhabo